habeen wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka raadiyaha kulmiye caawkooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo kulan la qaatay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, ehelada wariye cabdullaahi kulmiye oo galabta sameeyey isu imaatin ay ugu soo horjeedaan xarigga sharci darrada ah ee suxufigaas lagula kacay, wariyaasha iyo madaxda hay-adaha saxaafadda oo dibadbax loogu soo horjeeday xarigga sharci darrada ee wariye cabdullaahi kulmiye loogu geystay ka dhigay muqdisho, madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle odayaasha dhaqanka oo ka wada hadlay soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, ciidamada xoogga oo galabta ka baxay deegaanka leego ee gobolka shabeellada hoose kadib dagaal ka dhacay halkaasi, Jubbaland oo sheegtay in xubno ka tirsan al-shabaab loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada hoose, iyo dowladda Falastiin oo wax laga xishooda ku tilmaamtay wafdi ka socda Imaaraadka oo gaaray dhulka ay Yuhuuddu xoogga ku haysato. warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baad rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna kaa hadaba waa habeennimo talaada ah taariikhdu waxay ku beegan tahay 20ka bisha 10aad sanadka 2020 warkaas oo dhan caawa waxaa aqnaya wariyeena Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim aad iyo aad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdullaahi habeen wanaagsan saaxiibyaal kuna soo dhawaada warkii oo dhan aan ku horeynay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee xalay uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulanka oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku sugnaa madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Roble iyo xubnaha xalay la magacaabay ee wasiirada Soomaaliya ee 70 xubnood ay tiradoodu gaarayso. Qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamedullaahi Farmaajo oo kulan la qaatay golaha xukuumadda ayaa ku bogaadiyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble soo dhisidda xukuumad tayo leh. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale la raaciyay madaxweynuhu in uu Ra'iisul Wasaaraha ku bogaadiyay doorka uu dhallinyarada iyo haweenka ka siiyey xukuumadda cusub iyo sida uu xoogga u saarayo sidii ama sii wadidda howlaha horyaala dowladda xilligan arrimisa. xukuumadda cusub ee xalay lasoo dhisay ayay dhowaan lagu wadaa in la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si kalsooni loogu weydiiyo. markana haddii aan eegno ehelada wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadde oo ka tirsan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho islamarkaana maalintii saddexaad u xiransay sharci darra ah ayaa galabta waxa ay sameeyeen isu imaad ay uga hor imaadeen ama ay uga soo horjeesteen xarigga sharci darrada ah ee suxufigaasi loogula kacay. Hanad Maxamed Karaam ahaa inoo faahfaahiyo. wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo ka mid ah shaqaalaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa maalintii saddexaad u xiran hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya kadib markii si sharci darro ay kala baxeen hoygiisa, taasi oo khilaafsan sharciga dastuurka kumeegaarka ee dalka iyo midka saxaafadda. dowladda Soomaaliya ayaan ilaa hadda cadeyn sababta ka dambeysa xariga wariye Cabdullaahi Kulmiye. maamulka KNN baada saxaafadda ehelada wariyaha ayaana cabasho xooggan ka muujiyay xariga sharci darrada ee wariye Cabdullaahi Kulmiye, waxaana gelinki dambe ee maanta ehelada wariyaha ay sameeyeen isku soo bax ay ku dalbanayaan inuu cadaalad helo wariye Cabdullaahi Kulmiye. nabadoon Siciid Xasan Weeliye oo ka mid ah ehelada wariyaha ayaa cambaareeyay xariga wariye Cabdullaahi Kulmiye, isagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la sii daayo wariyaha haddii aysan jirin wax dambiya oo loo haysto. anigo oo ah nabadoon Siciid Xasan Hilowle, wariyaha xiran Cabdullaahi Kulmiye Cadow ayaan ahay nabadoonkiisi. waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya wariyaha Cabdullaahi Kulmiye Cadow inuu cadaalad heliyo si sharci darraha uu ku xiran yahay, sifa sharci darraha loo maro xirigiisa si sharci ah inaan loo marinaan aaminsannahay. waxaan nahay qaraabadiisi, waxaan u cabaynaa dowladda Soomaaliya oo haddeeraa ogba qaabka uu ku xiran yahay inuu cadaalad darro yahay, iyo hay-adaha caalamiga inay ninkaas wariyaha ahoo Soomaaliyeed uu cadaalad helo. wariyahaasaan nahay ehelkiisi. wariyahaas waxa uu ahay nin hooyaya aabba isku ah, ilmo yaryar oo hooyadoor dhimata u hooyaya aabba u ahay. ilmihii hadda aanan soo booqanay, rasi badan aan uga jeednay, duq waayeelahoo 90 sano jirto hooyadii iyo ilmihii isku dhex jiraan u tagnay. wallaahi waxaan aragnay arrin murugalahan meeshaas ku soo aragnay. marka waxaan leedahay maaragta caalamiga iyo dowladda Soomaaliya inay arrinkaas wariyaha Soomaalida cadaalad darrada ku xiran ay cadaaladiisa gacan ka geystaan. waxa beriga Cabdullaahi Kulmiye ku dhacay waxay sugayaan muwaadiniinta dhan oo Soomaaliyeed ay sugaan sharci darradaas,
haddii aysan ka dheedhin waa tan sidoo kale hooyada dhashay Cabdullaahi Kulmiye Cadow Xaliime Yuud Afraxow oo iyadoo dhinkeeda ka hadashay xariga wiilkeeda Cabdullaahi Kulmiye waxa waa wiilkaas waxaan aaminsanahay in qalad lagu qofka hadii gar iyo maaragta lagu haysto waaba gooni oo taasayta wax laga yiraahaba la yaqaan laakiin qof qalad gurigiisa inta habeenimo loo soo jibiyay yaa lagala baxay hadana war dambaba aan laga hayn masaakiintaas rajada ah iyo anoo waayeelaha naftirkayga gacanka qabasho ah oo nagala joogay maxaa jira gurmad iyo garab macnaha loo haysto looga hadli la yahay anigu ma garanayo ma garanayo waxaan jecelahay waliba in dabagal lagu sameeyo ninka waxaan aaminsanahay in dulmi lagu haysto ilaahay uun baan baryayna casiisow rabbigay walii caadilahay uu xirka tiirka lahayn taagay oo farsameeyo uu ciidda noo fidiyo cabiid nooga dhigo camirada dul saaran dabadeed ku casuumo calaynta geedaha saaro cilmigiisu sareeyo yaa adan ku cawaana adana caalim qayba yaa kariimow rabbigay qurba faydihiyo karaamada rasuulka kitaabkeena quraanka ka bacda aan dawaafna alleey kaamilayo casiisow rabbigay walii caadilahay aan dufayno ahayna caloosha hooyo dhexdeeda waqti noo cayimay ajeey tuur lagu siiyo markuu ciidana keenay codka aan ku hadlaynay ceeshidii aan cunaynay ay walba aan maraynay caafimaadka nasiyo adan ku cawaana xariga wariy Cabdullaahi Kulmiye ayaa waxa ka danqanaya eeladiisa baad saxaafada iyo sidoo kale maamulka idaacadda Kulmiye isla wararka la xidhiidha wariyaha Cabdullaahi Kulmiye cadda waxa xariga loo geystay ay ku jirnaayeen wariyayaasha iyo madaxda hay'adaha saxaafada ayaa maanta Muqdisho waxa ay ka dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedaan xarigaas sharci darrada ah Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan xariga wariyaha Cabdullaahi Kulmiye xariga Cabdullaahi Kulmiye xaq maahan xeerna maahan xaq maahan xeerna maahan xariga wariyaha Cabdullaahi Kulmiye xariga wariyaha Cabdullaahi Kulmiye xaq maahan xeerna maahan xaq maahan xeerna maahan sharciga hala dowro sharciga hala dowro sharciga hala dowro sharciga hala dowro Cabdullaahi Kulmiye xor maalintii saddexaad ayuu si sharci darro ah ugu xiran yahay dawladda Soomaaliya wariyaha Cabdullaahi Kulmiye cadow oo ka tirsan KNN kaas oo laba habeen ka hor xil istaqdhaxa ah ay gurigiisa ay kala baxeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed banaabaxay isugu yimaadeen wariyaasha Muqdisho ayaa waxa ay ku muujiyeen dareenkooda la xiriira xariga sharci darrada ah ee Cabdullaahi Kulmiye cadow iyaga oo la dalbaday in xurriyadiisa dib loogu soo celiyo lana cadeeyo ujeedka xariga loo geystay Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure gudoomiyaha idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yasiin oo markii hore ahaan jiray saxafi iminka loo baahan yahay in shuruucda saxaafadda uu dib u xasuusto horta taliyaha hay'adda nabad sugidda maanta wuxuu ahaa in saxafi uu muddo ka hor saxaafadda cabanaysa ayuu ka mid ahaa shuruucda saxaafaddana waa yaqaanna dadna waa wareysan jiray bal horta sharcigaas inuu dib u fiirsho hadii alla waagu wariyaha ay xasuusto waa ku tali lahaa waxaan kaloo aan rabaa xalay wasiirada la magacaabay waxaa ka mid ah laba wariye wasiirka amniga Xasan Xudubey iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Al-Cadaala ayaga laftirkoodana waxaan kula tali lahay maanta waa shaqada inay ka bilaabaan hadii aan la ku ruuxin arrinta taagan inay wax ka qabtaan oo ayaga laftirkooda ay dib u xasuusaan markay saxafiyiinta ahaayeen oo dhibka saxaafaddu ay qabto ay soo mareen marka inay dib u xasuusaan xaaladdaasna waa kula tali lahay madaxda Soomaalida laftirkeeda waxaan kula taliha xilligan waxay ahayd xilligii kampaynka la gelayo saxaafadda ay aad u jeclaan jireen dadka xildoonka marka de haday saxil rabeen aan loo cadeeyaan hadii aan la ku roon yahay sida aanu dhaqan maahan Maxamed Ibraahim macallimu xogahayaha ururka Fosage ayaa halkaasii ka jeediyay hadal uu ku muujinayo in si weyn uu uga soo horjeedo falka lagula kacay wariyaha Cabdullaahi Kulmiye cadow wariyaha Cabdullaahi Kulmiye cadow inta gurigiisa ugu dhacaan habeen madow ay qalqal galiyeen waxay muujinaysaa sida waxashnimada ay wariyaasha loola dhaqmayo sidaa darteed waxaan codsanaynaa in si dhaqso ah oo sharci la'aan loo sii daayo wariyuhu wuxuu wareystay qof ganacsada qofka ganacsada waa la yaqaanaa waa ganacsada Soomaaliyeed ee Xaaj Abukar Cumar Cadaani ganacsigiisa magaalada dhan ka furan nin hadda maaragtay si gaar ah marka loo haystay ama dacwad loo haystay ma ahayn haddii intaas uu wareystay wareysiguna ma hadii xitaa ay qoonsadeen ganacsadii raadsan karaan wixii isagu u yiraahday raadsan karaan laakiin wariye maskiina oo shaqadiisa gudanaaya in inta la qabsado ilaa intaas la iska xirto wax hadal aan jirin cid ka warqabta lahayn meesha lagu hayaa la aqoonin waxay muujinaysaa sida cadaawada loo hayo wariyasha xogayaha ururka midowga warbaahinta Sooma Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay sii deyso wariye Cabdullaahi Kulmiye cadow haddii aysan dhicin taasna ay warbaahinta ay tagi doonto halka uu ku xiran yahay wariyaha waxaan ka xunnahay xariga
urdig mafduub ee loo geystay wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo 72 saacadood naga maqan oo aanan haynin. Waxaan rabnaa warbaahinta Soomaaliyeed inaan ka sheegno saxaafadda ama wariyeynimadu inaysan dambi ahayn. Waxaan rabnaa inaan mas'uuliyiinta dawladda oo madaxweyne Farmaajo oo dalkan loo doorto ugu horeeyay inaan weydiino, dalkan waxaa lagu xukumaa dastuurkan mise dawlad military ka jirta? Dalka anaka waxaan ognahay in dastuurkan 2012 loo ansixiyay dawlad dimuqraadiyana ay ka jirto. Marka waxaan fahmi la'nahay xaaladda wariyasha Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ba lagu sameynayo, madaxweynaha iyo madaxda dalku ma ka warqabaan miya? Mise ayaga hawshaas ka dambeeya ayaga soo abaabula? Shir jaraa'idan qabanowna, banaanbaxan dhigowna, laakiin maalinta ku xigta waxaan tigi doonaa godka uu ku xiran yahay, in ama nalala geliyo dhammaanteen ama in la soo daayo sharcigana loo maro haddii tuhun lagu qabo. Intaasaan rabnaa kaliya. Haddii marka baaqa ammaanta jeedin in dawladdu ay ka jawaab weydo wariyasha Soomaaliyeed ee urbaahinta Soomaaliyeed, waxaa ballan noo ah inaan halka u jooga tagno anakana sidoo kale nala xiro oo aan la joogno asaga. Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka qayb galay banaanbaxa ayaa iyaguna dareenkooda sidan ku muujiyey: waa ka xunnahay xariga walaalkeen Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsanaa warbaahinta KNN, horeyna muddo dheer saxaafadda si mutadawacnimaa ugu soo shaqeeyey iyadoo duruufaha dalka ay sidan ka adkaayeen. Marka waxaan leenahay la sii daayo. Sidoo kale waa aabba Soomaaliyeed oo 8 ilmood oo hooyo la'aana korsanaya, hooyadiisa waayeelana ma aragtay mas'uul ka ahaa. Marka waxaan leenahay la sii daayo. Cabdullaahi Kulmiye Cadow ayaa lagu hayaa xabsiga godka Jilcow oo dawladda ay hore u shaacisay in gabi ahaanba la xiray loona beddelay xarun lagu tababar ciidamada. Maalmaha uu xiran yahay Cabdullaahi Kulmiye ayaa waxay dhaafsiisan yihiin muddada dastuurka uu qeexayo in muwaadinka xabsiga lagu hayn karo isagoo aan maxkamad la soo taagin, taas oo ah 24 saac xeerka saxaafadda ee dhowaan uu qalinka ku duugay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo horeyba ay warbaahinta Soomaaliyeed ee tabashi ka qabeen, ayaa u muuqata in isla xeerkaasi ay jibisay dowladda federaalka Soomaaliya. markana Jowhar madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa oo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaasi waxa uu la yeeshay shir ay uga wada hadleen soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle, sida warkii noogu soo diray Bashiir Cali Daahir. kulankan uu la qaatay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleed Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guulaabe duqii dhaqanka ee soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Hirshabeelle maalintii shalay ayaa inta badan waxa uu ahaa kulankan mid lagu garfeynayay soo culista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle, taasoo inta badan uu madaxweyne ku xigeenka la hadlayay siday u dardargelin lahaayeen duubka dhaqanka ee beelaha dega Hirshabeelle soo culista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka. Dhinaca kale, kulamo ayaa ka socda magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Hirshabeelle, kaasoo ay yeelanayaan caawa guddiga farsamada ee soo culista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo duubka dhaqanka, taasoo inta badan looga hadlayo sidii xulitaanka loo gudigeli lahaa ee xildhibaanada labaad. Sidoo kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Hirshabeelle waxaa soo gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u soo gaaray magaalada Jowhar siday uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle haatan lagu guda jiro. xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee soo gaaray maanta magaalada Jowhar ayaa waxaa horkacayay xildhibaane Yuusuf Ibraahim Kabaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya deegaan doorashadiisana ay tahay Hirshabeelle, wuxuuna ka warbixiyey ujeeddada ay u soo gaareen magaalada. mahadcelinaynaa maamulka guud ahaan sida ay sharafta iyo karaamada lahayn ugu soo dhaweeyeen deegaankan oo deegaan doorashada ay ahay. dadka deegaan ka mid ahayn ayaan maanta soo booqanay, waxaana u soo booqanay in aan ka qayb qaadano dhismaha labaad ee cusub ee ka bilaaban doona xildhibaanada Hirshabeelle ee u sii dhaadhici doona ilaa madaxweynaha insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. intaas ayaan booqashadaasaan ku nimid. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye Jowhar. Gobolka Shabeellaha Hoose hadii aan eegnana, ciidamada xoogga dalka ayaa galata dib isaga baxay deegaanka leega gobolkaasi oo ay maanta dagaal kula wareegeen. Cabdi Fitaax Cali Cumar ayaa soo warramay.
iyadoo maanta ay dagaal kula wareegeen ciidamada komandooska Soomaaliya deegaanka Leego ee shabeelada hoose oo qiyaastii 44 kilometir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Walaweyn ee shabeelada hoose ayaa lagu soo warramayaa in halkaas ay galinkii dambe maanta ay isaga huleeleen ciidamadii halkaasii la wareegay dadka deegaanka oo la soo xiriiray keenay ayaa sheegay in ciidanka ay isaga baxeen isla markaana dadka deegaanku ay soo wajahday cabsi la xiriirta in halkaas ay ku soo laabtaan al shabaab isla markaana ay dadka halkaas kunool ee waxyeelo u geystaan al shabaab sida inta badan lagu bartay dagaalamayaasha al shabaab oo ay dadka deegaanka ay markaasii ku xirxiraan halkaasii ama meelaha markaasii laga saaraa kadibna ay isaga baxaan ciidanka kuwaasi oo dadka deegaanka ku eedaya in ay la shaqeynayeen ciidanka la wareega deegaanada markaasii laga saaro waxa waayay dambe gobolkan shabeelaha hoose ka soconayay dhaqdhaqaaq military oo ciidanka xugo dalka ay kaga la wareegayaan dagaalamayaasha al shabaab deegaanada ay kaga sugeen inkastoo ay xusuuday tahay in ciidanka dawladdu meelaha ay la wareegaan kadib dib ay kaga baxaan waxaana aan la ogeyn sida xaaladda guud ay ku dambeyn doonto deegaanka Leego oo toddobaadyadii u dambeeyay ay ku noqonayeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee komandooska Soomaaliya ayaduna dadka deegaanka ay u sheegeen keenan in dadka deegaanku ay soo wajahday cabsi xoogan oo la xiriirta al-shabaab in halkaas markale ku soo laabtaan isla markaana dhalinyarada deegaanka ay u geystaan xirxirad iyo hanjabaadyo sida ay noo sheegeen dadka deegaankaasi Cabdi Fitaax Tawakkal K gobolka Shabeelaha Hoose maamulka Jubaland waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan al-shabaab lagu dilay deegaanno hoostaga gobolkaasi Jubada Hoose kadib dagaal maanta ka dhacay Cabdi Majid Abbas Aden ayaa warkan kismaay ka soo diray wararka laga helay deegaanka Kudha ee gobolka Jubada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta dagaal uu ku dhaxmay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Jubaland ee fadhigoodu yahay deegaanka ku dhaa ee gobolka Jubada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada dawlad goboleedka Jubaland ee fariisimahoodu yahay deegaanka ku dhaa oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalamayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen weerar ay ku qaadeen meel aan sidaasi uga fogeyn deegaanka ku dhaa. Saraakiisha ciidamada Jubaland ee ku sugan deegaanka Kudha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalamayaal ay tiradoodu gaarayso 5 ay ku dileen weerarka ay ku qaadeen fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen agagaarka deegaanka Kudha oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose. Marka laga tago sheegashada saraakiisha ciidamada Jubaland ee ku sugan Kudha, ma jirto ilo kale oo madax bannaan oo xaqiijinaya warka ka soo baxay saraakiisha ciidamada Jubaland. Ha yeeshee warar madax bannaan oo aynu helayno ee ku saabsan deegaankaasi Kudha ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta dagaal uu ku dhexmaray ciidamada Jubaland ee ku sugan Kudha iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uga dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn deegaanka Kudha oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta deegaankaasi, waxaana xilligan ciidamada Jubaland ee ku sugan deegaankaasi ay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ay ku doonayaan in fariisimo horle oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ay la wareegaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay dhankooda kordhiyeen weerarada ay ka geystaan deegaanada Jubaland, gaar ahaan halka ay ku sugan yihiin ciidamada, waxaana jira in dagaalamayaasha Al-Shabaab inta badan weerarada ay ku soo qaadaan xarumaha ay ciidamadu ku leeyihiin deegaanada Jubaland looga dilo xubno marka iyaga ka tirsan. Cabdulmajid Abbas Aden Fantastic KNN Kismaayo. Halka aad warka habeen ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiya. Qodobka ugu dambeeya warkeena haddii aan soo qabtana, dowladda Falastiin ayaa wax laga xumaada ku tilmaantay wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo gaaray dhulka reer Falastiin ee Yuhuudda xoogga ku haystaan. Hoggaanka Falastiin ayaa ka hadlay aragtidooda la xidhiirta wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo socda rasmi ah ku tagay Israa'iil, waxaana ay tallaabadaasi ku tilmaameen inay tahay wax laga xumaado oo aan u qalmin shacab weynaha Imaaraadka Carabta iyo guud ahaanba dunida muslimiinka ama dunida muslimiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda maamulkaasi iyo wasiirka maaliyadda ayaa soo dhoweyn ballaaran waxay u sameeyeen madaxda Imaaraadka ee u tagtay halkaasi si ay u sii xoojiyaan xiriirka diblomaasi iyo midka dhaqaale ee dhowaan dhinacyadan ay kala saxiixdeen islamarkaana ay ku gaareen magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Booqashada ay xubnaha Imaaraadka ku tageen dhulka reer Falastiin ee ay Yuhuudda xoogga ku haystaan ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid aan markii horeba ahayn in mid la sugayay, isla markaana muujinaysa xaaladda carabta ee waayihii u dambeeyey.
gudahana warka habeen ee idaacadda kulmiye caawa saaxiib ilwanaagintaas.